annaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Heesta soo qabanaysana waxaa la yidhaahdaa Bartii hore. Erayada waxaa iska leh Cabdirsaaq Xaamid Cabdi Jilaani. Heesta waa silsiladdiisii heesihiisa ay ka mid tahay. Laxankana waxaa iska leh Seer Maxamed Cumar. Wayna ka hadba. Waan salaamayaa muusigana macalinka Axmed Uli. Waa tahay daawadayaal, heesaasina gudoon haboon. Sidaan ugu hayay bogeyga
kulantiyo ahdigi marqura nooga baaqsameene masidu u burburay jacayle masidu u burburay jacayle siday balantiyo ahdigi marqura nooga baaqsameene masidu u burburay jacayle masidu u burburay jacayle boqtiyana baradu biyelay kan wadi la qabte naftayda buhul yuuga joji tirqiban kaaga soo baxay barti hore haygu qalin baradu iyelay kan wadi la qabte naftayda buhul yuuga joji dirqiban kaaga soo baxay barti hore haygu qalin baradu iyelay kan wadi la qabte naftayda buhul yuuga joji dirqiban kaaga soo baxay barti hore haygu qalin